mudanayaalka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliland gaar ahaan gudiga difaaca amniga golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxay maanta socdaal safar shaqo ah oo ugu koorgalayaan xaaladda guud ee amniga gobolka oo dalay ku yimaadeen magaalada Buurame ee xudunta u ah gobolka mudanayaashan baarlamaanka Soomaaliland gaar ahaan gudiga difaaca amniga Soomaaliland ee golaha wakiilada ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in maalinta bari iyo maalmaha soo socdaba ay kulamo ay la qaadan doonaan maamulka gobolka Awdal gaar ahaan gudiga nabadgelyada gobolka u qaabilsan waxana socdaalkani mudanayaasha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliland faahfaahin dheer iyo naga siiyay gudoomiyaha difaaca amniga iyo sirdoonka ee golaha wakiilada Soomaaliland xildhibaan Cabdikariin Cali Shabeel socdaalka iyagu waxa weeyii mid aanu ku faraxsanahay inaanu nimaadno magaalada gobolka Awdal khaas ahaan magaalada madaxda Buurame salaan iyo ayaan horta u sidnaa aanu u direynaa dadweynaha iyo shacabiga reer Buurame iyo gobolkaba dhamaantii degmooyinka inta kale shaqaanu u soconay gudi ahaan waxaanu insha Allah ta'ala la kulmi doonaa mas'uuliyiinta gobolka khaas ahaan gudiga arrimaha nabadgelyada ee gobolka iyo madaxda kale cidii aan arki karo insha Allah ta'ala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa isfahgarad wanaagsan iyo annagoo hadii baan kale leeyahay isfaham wanaagsan oo noo dhaxmaray waxaan noo soconayna ku guuleysanay in aanu halkan kaga amba baxno muddada aanu joognana wixii aanu hadii baan kale tala iyo tilmaan iyo tusaale aanu soo jeedin karo mas'uuliyiinta gobolka waanu siin doonaa sidii caadada ahayd ee mas'uuliyiinta qaranku ay kormeerka u sameyn jireen ayuunbaa wax ka duwan maaha ayuunbaanu kormeer ugu nimid waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa isafgarad wanaagsan waxaanu halkan ka salaamaynaa shacabiga reer Awdal dhammaan iyo magaalada madaxda reer Buurame dadka ku nool dhammaantood Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waana arkaynaa wadada waanu soo maray dhulku waa barwaaqo beerihii way baxeen waxa aad iyo aad ay arrin noo farxad geliso wax Ilaahay loogu mahadiyaa weeyii nabaddu waa qaali haddaan nabadi jirin nabadi haddaan jirin waxba jiri maaya marka waxa weyn Ilaahay sida uu noo cuseeyay ee uu noo karaameeyay ee uu deeqdiisa ballaaran uu noogu shubay inaynu ku mahadnaqno oo inuu Ilaahay ugu mahadnaqno waynu Ilaahay ugu shukrino ayaa loo baahan yahay ma inaynu xad gudubno oo aynu wax kale ku dardarro innaga iyo ummadaha Islaamka meel kasta ay degan yihiinba ayaa la inaga rabaa marka safarkiino mise maalmood ayaa isku qaadanaysan magaalada Buurame xarunta gobolka Awdal ma garan karo hadba inta shaqada noogu dhamaato waa Cimraan Xuseen Aadan wararka muqbaaya telefishinka caalamiga Star TV Buurame.